xilli Soomaaliya ay qayb ka noqotay dalalka uu ku soo laba kacalayay safmarka COVID-19 ayay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkan waday wacyigelin iyo digniin joogto ah oo ku socota bulshada waxay maanta kormeertay qaybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo ah goobta labaad ee wasaaradda caafimaadku ay u diyaarisay in lagu daryeelo dadka uu haleelo cudurka COVID-19 wasiirka ayaa indhaysay qolalka loo diyaariyay in lagula tacaalo dadka bukaanka ah waxayna warbixin ka dhageysatay agaasimaha cisbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed oo xustay inay si weyn ugu diyaar garoobeen qaabilaadda iyo la tacaalidda dadka uu ku dhaco safmarka COVID-19 waxaan rajeynaa saddexdaas qayb oo hadda bilowga ah ay u diyaarsan 150 sariir in ay ka faa'iideysan doonaan bukaano badan sidoo kale dhaqaatiirtana ay diyaar u yihiin inay dadkooda ka wacyigeliyaan bukaanada imaanaya shaqada kale ee isbitaalkana sideeda ayay ku sii socon doontaa maadaama isbitaalka uu weyn yahay runtii waana qayb ka gaar ah waxa laga soo gali doonaa xindaab kale waxa ku xiran siligi loogu talagalay isolationka waxaana ka taxadiri doonaa shaqaalaha iyo agabka inay isdhexgalaan waa muhiim maadaama shaqaalihii ay isbitaalka yihiin haddana shaqaalaha lagu qori doono qaybtan waxay noqon doonaa shaqaale ka gaar ah shaqaalaha u shaqayn doonta hooyada iyo dhallaanka wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa dadka Soomaaliyeed ku boorisay inay raacaan habraacyada bahda caafimaadka si ay uga badbaadaan halista cudurkan diyaar ayaan u wadanahay inaan dadkeena u gurmano cudurka waa laba kaclayskiisi waa caddahay nambarada aan sheegno waxay idin tusinaysaa laba kaclayn xoog leh inay jirto dadaal wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka shaqeeya la dagaalanka COVID-ka soo laba kacleeya aad iyo aad ay u diyaar garoobeen waxaan rabaa inaan ummadda ku booriyo mar labaad mar saddexaad u sheego ku adkeeyo in afka la xirto in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka in la dhagaysto takhaatiirta iyo dadka cilmiga saaxiibka oo arrimahan ka shaqeeya wacyigelinta in qof walba oo ma aragtay uu ka dhageysto uu ku dhaqmo in cudurkan waxyaalaha ugu fiican waa in laga hortago ka hortagidda waa adigoo afka xirta adoo meelaha ciriiriga aanan tegin oo iska dhowra oo adoo gacmaha nadaafadda ku dadaalo gacmihii mar walba dhaqda adigoo haddii aad iska shakisid oo calaamadihii takhaatiirta wasaaradda caafimaadka guud ahaan la iclaaminayay aad isaga shakiso inaad xarunta kugu horeyso rug caafimaad aad tagto nambarada 449 loogu talagalay in aad soo wacato si lagaaga wacyigeliyo in ka badan 150 qof ayaa Soomaaliya ugu geeriyootay safarka COVID-19 waxaana hadda muuqata inay sii kordhayaan dadka la dhibaatoonaya soo laba kaclaynta cudurkan oo tirada guud ee Soomaaliya laga diiwaan galiyay ay sii dhaafayso in ka badan 5,000 oo qof Ayuub Cabdiraxiin Maxamed warbaahinta qaranka Muqdisho